السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأركسن بي أي بي مانتو وحان كهد لينا غاسك محا كينا إن أو غاسك ودعو يعلو شاديه ألوشو ودبكا كوعو عمتدا قارنا أي كودبتو إيا بكتيريا كينتو بكتيريا ذا كينتا غاسك وحالي راذا H. pylori وعلو شداو عيب بضن ويشو سي آذان عمتدا آذان أمنين بكتيريا ذا أسنى وبكتيريا ذا بغرام نيجاتيف كلي رادو وأن سيفودود لوجود لكرين إلا ما أي كدا وعده أي عنتو البكو دبتو بكتيريا ذا سوحي كوز غري ذا غاستريك ألسر نبرا كدعو علوشة قده إذا لاينر كا بكتيريا ذاني وبكتيريا آد اللغة بضان وهدي ده هل دواء آد قادة تأي سندي ay u baahan tahay inaad qaadato laba dawo ilaa saddex dawo si ayada dhan calooshaada looga nadiifiyo bakteeriyadani waxay kugu sameeyneysaa in aadan waxba cuni karin in aad caatoodo in aad soo daacato 12ka maanta cuntada qaar ay ku dhibto caloosha xanuun kugu bilaawdo oo caloosha ay ku danqato in cunooyinka qaar aad ka cabsato een maanta dhan aad caana iyo biyo qabow aad raadinaysid een bakteeriyadana waa bakteeriya la isku daarto oo waxyaabaha shumiska qofka aad shuminaysid oo kaleeto qofka aad weel wax kula cuntid oo kaleeto waxyaabahaas oo dhan ayaa aad kaga qaadi kartaa oo waa bakteeriya hadana iyadoo ah ee hadana contagious oo sida hergabku kalena aad la isku daaran kara oo waxa fiican dadka gaaska qabow kale in ay aad iyo aad ay uga fogaadaan dadka ay waxyaabay wax ku cunaan iyo gacmahooda iyo everything ay iska dhaqaan in bakteeriyada waa wax fido oo hawada aan anaga sidaa ugu neefsan karno ay bakteeriyada ayadan ay ugu neefsan kartaa waa wax jirkeena ku nool waa wax caloosheena markeedii horeba ku nooleed laakin ilama ay adiga daciif jirkaaga daciifa markay aragto ama ay badato markaas ayay waxay koos gareeydaa cudur in ay acidka caloosha ay badiso oo adiga caloosha olol badan aad ka dareento oo tiraado in caloosha ay gubanayso iyo holcaysa caana isku qaboojiyaan u baahanahay maxaa yiraahda biyo qabow siiya cunooyinka qaar ay ku dhibaan wax yar oo suuga ah daa cunto ama wax yar oo canjeelo yar oo khamiir waxyaabaha dhanaanka ku jiro kale marka afkaaga saarto bal waa lagula boodayaa sababtoo ah waxaa si gaas ayay leeyihiin calooshaadina gaaski ayaa ka batay that is why cunooyinka qaarna ay aad uga cararaysaa ama calooshu kuu gubanaysaa naqas badan maanta oo dhan kaa socdaa maxaa la yiraahdaa cuntooyinka qaar ay ku dhibayaan heer aad marka dambe aad gaarto in aad cuntooyinka aad cuni weyso dadka qaar waxay dhahaan diig baan ma tagnaa gaaska markuu naga bato sidaan aan uma tagayno dhiig baa mararka qaar soo ma tagnaa sababtoo ah acidka calooshi baa duduleelsantay ee nabaradii baa calooshi ka batay inkasta oo caloosheena ay inay acidka aad u ilaalisay ilaahay wuxuu noo sameeyay mucosa wax la yiraahdo oo caloosha maqaar kale ku sii daboolano difaacaba si aysan caloosha u gaar waxyaab wax dhareer ka sameysan si aan caloosha gudaha aysan anaga wax nooga gaarin bakteeriyadan marka waxay cuntaa mucosaha dhareerkii caloosha lahayd ilaa caloosha gudaha sida shukumaan bay ka tahay shukumaankaas markay ka tahay ilaahay hadana wuxuu ku sii wareejiyay waxyaabo dhareer ah dhareerkaasi ayada baabi'da marka dhareerka duu baabi'o caloosha qaybta shukumaan shukumaanka ahayd ayay acidka ku daadinaysaa calooshu way gubanay muddad ay ku soo haysay bakteeriyadan adigaadan ogeyn kadib markii ay weynaato wax alla iyo waxay rabtay markaas jirkaaga ka sameyn kartaa jirkii ay degaysaa way ku badanaysaa ilma ayay ku sii daldalaysaa aashitadii ayay sii badinaysaa jirkii adigii marka calooshaadi heer ay nabarro u yeesho uu dil maxaa la yiraahdaa ay calooshi nabarro kaaga sameyso sida dadka hadda maxaa la yiraahdaa in tubooyinka la geliyo duodenumka iyo jejunumka iyo meelaha caloosha tubooyinka laga geliyo kale ay ka saxaroodaan saasoo kale kalifaysa maxaa lagu gartaa waxaad dareemaysaa xanuun badan calooshii ku ololeyso lalabo
weight loss maxaa la dhahaa inaad aad lose gareeydo weightkaaga marka bakteeriyadani ma contagious oo dadka ma igu daaran karaan ha qofka aad shumisay oo kale qofkaad wax la cunto qofkaad wax la cabto waad ka qaadi kartaa laakin bakteeriyadan laba daawo daawadan kala waxa kamida proton hip inhibitor la yiraahdo oo sida omeprazole iyo prolosiska iyo inaad marka hore qaadatid kadibna labadan daawo ku xujidoyo oo thromazine iyo amoxicillin ko kaleeto labadaasna ay dilaan bakteeriyadan si easy kuma baxdo waa bakteeriyada koosgareeda gaaska waad mahadsantihiin saddexdaas daawana u qaata thank you share and like